وعطب كترسن عيدن كسيدة قاركا اللوطة وبرأي كماد دوسكا وقرقر وانا قيب كترسن عيدن كحوق دالك سوماليهد وحلو دياريي بربورين تاسل ديجيدة كوحدة على الشباب يسا متنبيحين تا شعب كسوماليهد اي ديباتيين وعلا يكربا عيد مكرا دور مالسوانا سبيرة ملتار وحلي رادك سبع على يدويس سبيرة ملتار يا ولي يالين يالين كدر ايمي اذكو تعز لقفت غواء أرضيك كرت سيدي لوبيا قال نقول ركوبات ركوبات سبع ملايين الله وحل سقد حاه وحي أودي أرسيهن قد شد واجباتك الله حل ساري وحي كوة جهينهن ديغانا يكودو مالاي سنجرين كوحدة رقاقي حسال الشباب هل كان وابي مرين كوحدة الشباب أي اسكو دايين أي جوجيان أود عيدن كوحكما دوسكا أي غرغر وحينا كفرين بيوه هي إن أي بربريان كنالكي أي بيوه مرين وحنا كهول قلي عيدن كحوق دالك أي غرغر انتي او سعودي سعودالك هول قلك قرشيسن عيدن كغرغر أي كفليين ديغانا دا مبارك دار السلام وريريلو ee hoostaga degmada oo dheegle ee gobolka Shabeelaha Hoose ciidanku waxay qirxiyeen miinooyin ay xadalka ku aaseen barjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka argagixisal shabaab howlgalku markuu soo idlaaday ciidanku waxay sameeyeen baaritaano lagu xaqiijinayo amaanka iyadoona lagu soo qabtay horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisal shabaab sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay dokumentiyo ay lahaayeen maleeshiyaadka shabaabka iyo sidoo kale xafiisyada ay ku qaadi jireen canshuuraadka kan degmada iyo baloogyo kale oo maleeshiyaadku ay shacabka ay ku dhibaateen jireen maxamed cali sibriye warbaahinta codka ciidamada deegaanka mubaarak degmada oo dhegla gobolka Shabeelaha Hoose halkani waa kaantaroolka wqooyi ee ku yaala magaalada Buuhoole waxaa ku sugan ciidamada Soomaaliland oo ku sugan deegaanka Buuhoole waxay saraakiisha ciidamadani ay sheegeen in hawlgalkoodan uu la xiriiro inaanay u ogolaan doonin in wafdi ka socda Puntland u gudbaan degmada Huruufadhi iyadoo shalay magaalada Buuhoole soo gaareen wafdi isugu jira wasiirada iyo xildhibaano kuwaas oo qorshahoodu ahaa inay gaaraan hawlaha nabadeynta ka socda degmada Huruufadhi aan halkan ka hadlay saraakiisha ciidamadan ugu horeeya Shiciid Maxamed Cali Duran iyo gaashaanla dhexe Cabdi Fatax Keystiin kan waxaan ka hadlayaa hawsha fiican ay marso qodayaal iyo salaadin iyo uqaalna ay gacanta ku hayso meel fiican ay marso labada beerada hawshoodii oo ay gacanta ku hayaan qodayaal ay gacanta ku hayaan
ayaa waxaan yimid nin Puntland oo fiisa soo goostay oo shalay lahaa waxaan tagaynaa horfadhi. Markii hore waxaan u sheegaynaa in horfadhi aysan Puntland iyo siyaasadeeda iyo qof inta uu soo qaatay uusan tagi karin. Hawshana sida ay u socoto loo daayo. Haddii cid siyaasadeysan oo Puntland ay faraha la soo gashana, haddaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland talaabo madax bannaan baan ku qaadan. Cid siyaasadeyn karta oo kalena ma jirto. Odayaashana anaga ku dul joogna hawsha. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Buu Hoole iyo ummadda Islaamkaba in hawshaasu odayaal ay gacanta ku hayaan. Odayaashana looga dambeeyo ilaa inta iyagu ay soo gudbinayaan wixii xal ay hayaan ee labada beelood. Bismillaahir Rahmaan Rahiim. Horta goobtan markaan joognaa waxa weeyaan waa kontroolkii magaalada Buu Hoole u weynaa oo ciidankuna hore u joogay waxna aan xal ku soo kordhinay. Sababaha aan ugu soo kordhinayna ay tahay duruufo jira awgood weeyaan bagcaddan hadda aan taaganna. Waddadan kaliya ma xidhnay, waddooyinka magaalada ka baxo dhan baa xidhan. Waxaanan u xidhnay nimankan wasiirada sheeganaya ee shalay deegaanka yimid. Waxaan ognahay dhacdo ka dhacday Goondhaale iyo Horfadhi oo marna ciidanka qaranka laba askari oo ah lagu dilay, cidda ku disheena ay beel ahayd. Markii dambena dagaal iska maqaadiirihii uu ka dhacay Horfadhi, waxaan leenahay horta markii horeysa dhibaatada waa ka tacsiyeynaynaa, khaali kama nihin, waa nadam qaysaa. Nabadgelyaduna waa cid walba waa u dan. Beesha reer Eegaag iyo ciddan kale marna wax gaadhay markii dambena gacanta dambe lahayd, labadaba waa ka wada damqanaynaa, raallina kama nihin dhibaatadooda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta in Ilaahay dhibaatada inaga qaboojiyo. Cidda hadda ku hawlan ee isimada ah ee u soo gurmaday ee aan siyaasiyiin ahayn, ciddaana waxaan leeyahay in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan kaloo la ogyahay in maalmahanba loo wada wadaynayay dhibaatada sidii xal loogu heli lahaa. Alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, ilaa hadda wax dhib ah oo ka jira ma jirto. Dhib waxaa ugu filan dadka soo duulay shalay ee dani soo diray. Waxaanu ognahay dani isagoo dhuusama reeb jooga inuu ku baaqay lacag uu yidhi waxaan kaga qab qaadanayaa lacag. War ninka madaxweynaha sheeganaya ee siyaasiga sheeganaya ee TV-ga isla soo taagay halkaasan lacag kaga qab qaadanayaa, cid walba way dareemi kartaa. War dhibaatadan intii geysatay iyo cidda ku dhacdayba waa dad wada dhasho ehela. Uma baahna fidna lagu sii kordhiyo. Iyo goobo badan bay u joognaa, cid allaale ciddii Puntland ee isku dayda inay farageliso hawsha ka taagan Horfadhi. Waxaan isimada uqaasha waxgaradka Buuhoole ugu baaqaynaa hadday tallaabo soo qaadaan wax allaale wixii halkaa ka dhaca wax anagu masuulkamanay. Annagu ciidamadayada waa ku amaray, annana heegan baan ugu jiraa ilaa Horfadhi ilaa iyo halkaan taaganna. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hadday isku dayaan hudheelka ay degan yihiin inay xaggan uga soo baxaan, uga soo baxaan. Waxa allaal wixii halkaa ka yimaada annagu masuulkamanay. Hadday dad islaamayeen waxba kuma jabna, laakiin deesan saankeediiba kama muuqato. Xajadan inta ay dhacsanayd waa la ogyahay ilaa iyo mar hore ilaa iyo mar dambe. Xilliga ay soconayaanna waa la ogyahay, inta u dhexaysana waa la ogyahay. Waxaa jooga kii ka soo gurmaday Xingalod oo nabad inta soo gurmaday u yimid. Waxaa jooga Garaajaamac oo aada ogtihiin, laba Garaajaamac ugaaskii
جرال عبد السلام اسمه ده سيبوه وده تشوفه وأنا عدة كلية ما أنتل أرنكره حال رسمي كيكيني كرتاميشا وأنا عدة كلية الأرنكره وحلو عايك الصاري كرتا عدي يا كبحسن وأنا ضد القانون إنه يسوي فرق لي سنة مجد هدي معمول كشغلين أيوه أجي أعرف اللي بوا ديجان سونا اللان إذا ما سونا اللان كسرن أملي كسرية شو جا سكفران وحالنا الله على أنتي سكت يا دايني نبغين تعلق على سعة فرق لي سو أما هذا الكتير عضو حانوش شيء إننا نقد القانون وحال ليه بدكوا حكى الجارين وربط كايديه مدي اسمه ده يعقاش يعد والبله كده جن نقول هذا وروح على ليه نبضه شخصي والبا قف والبا مدير يمدوين با وانا ولا فايسا وانا وبهنا العقبة والله يا دتك الدجاج كبو والله ودي ما يحمد يا جرا شامع حان هو قف من هو عنكرة جرا شامع دوقة وبهنا بدلنا العق لعقنا كم وقتصن أنا رانك الرئيس اللي وقف فيه وأنا قرأت كي جود يا دلبانتي عشان نسمع هذا وتعين استجى اسمه ذا كله شو جابوا يوم عتين اسم العجية أنا معها اسم حاجة ذا العق قاتنا معها بدل أن يعد سؤالك ستيبة هلاي هذا الكاسو هذا القفة إن لي هذا اسمان العق وضنا إن لي هذا اسمان العقنا لوجو سودي بينا وأنت كيف شغالين يا وروي هذا القفة الله يا رجال اللي كبحيه